YouTube barta loogu daawashada badan yahay internetka waxaa la aasaasay 14 bishii February sanadii 2005 oo ku beegnayd maalintii jacaylka waxaana aasaasay 3 nin oo shaqaale ka ahaa Bible sidoo kale markii 8 bilood uu aasaasnaa oo kaliya waxaa la wareegay oo iibsaday shirkadda Google waxa ayna ku iibsatay aduun lacageed dhan 1.65 bilyan oo dollarka Mareykanka ah waxaa barta YouTube kala soo galiya daqiiqadiiba in lagu qiyaasay 100 saacadood oo fiidiyoo ah muddo dheer kadib fiidiyowga loogu neceb yahay ama dislike ugu badan helay waa heesta Baby oo uu qaaday fanaanka weyn ee Justin Bieber heestan waxa ay heshay in ka badan 100 milyan oo suulka hoose ah ama dislike ah 10 sano ee la soo dhaafay mowduuca loogu raadinta badan yahay wuxuu noqday heesaha shakhsigii ugu horeeyay ee madax ah ee YouTube account sameystay waxa uu ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee Britain Tony Blair waxa uu account-giisa sameystay 2007 fiidiyowga ugu dheer waqti ahaan ee YouTube kala soo dhigo waxa uu soconayaa 571 saacadood 1 daqiiqo iyo 41 ilbiriqsi taas oo la mid ah 23 maalin iyo 19 saacadood heesta ugu daawashada badan ee YouTube-ka waa Despacito oo uu qoray Luis Fonsi waxaana la soo dhigay 13 January 2017 ilaa iyo maantana waxaa muuqaalkaas la daawaday 6.6 bilyan oo jeer fiidiyowgii ugu horeeyay ee YouTube la soo dhigo waxaa la soo dhigay 2 saac 27 daqiiqo oo PM ah maalin Sabti ah taariikhduna ay ahayd 23 Abriil 2005 halkaas oo mid ka mid ah aasaasiyaasha lagu magacaabo Jawed Karim uu soo dhigay muuqaal booqashadiisa Santiago Zoo waxa uuna ka hadlayay geesaha maroodiga waxa uuna muuqaalkaas ciwaan uga dhigay Me at Zoo oo la micno ah aniga oo jooga beerta xayawaanada fiidiyowgii ugu horeeyay ee YouTube la soo dhigo ee laga helo 1 bilyan oo daawasho ah ayaa ahaa Gangnam Style waa video music ah oo uu qoray BSY isla markaasna la soo galiyay December 21 2012 bishii December 21 haweenka isticmaala YouTube waxa ay gaarayaan 44% halka ragga isticmaala YouTube ay gaarayaan 56%. intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa muuqaalkeena maanta inta muuqaalkan ka xiiso badan ku kulmi doono waxaan idin kaga tageynaa sidaas iyo nabadgelyo.